SNM oo rabta dawladda federaalka inay ku eedeyso ninkii sirta Soomaaliya bixiyay ee hawada Soomaaliya inay khalkhal gasho sababay waa Cabdinaasir Dahabli oo ay soo taageeyna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama hay'adda NISA oo aqbashay in ninkaasi waxa weeye helkiisa ay xabaashaan oo magaalada Hargeysa laga geeyo dawladda arintaasi waan ku bogaadinaynaa waana uga mahadnaqaynaa inaan ka hadlaan hawa daawada ee qodobkaas iyo sidoo kale Muuse Biixi hadda ka hor Cabdinaasir Muuse Dahabli wuxuu ka shaqeynayay laanta socdaalka hawada ee maamulka Soomaaliland ayuu ka shaqeynayay shaqadana waxaa ka eriyay Muuse Biixi baa shaqada ka eriyay kaahin labadii nin ee shaqada ka eriday ayaa maanta ilinta iyo xaaska ooyay iyadana inay isu taagaan raba ma maalin kaas u baahnaa in la garab istaago marxuumka mise maanta u baahan yahay maanta uma baahnayn maalin kaas u baahnaa in shaqadiisa loo daayo nin dhalinyaro yacni wuxuu ahaa mustaqbal dhisanaye uu shaqeeyo maalin kaas looga baahnaa Muuse Biixi iyo kaahin inay u naxariistaan ninka miskiinka daawada ee muuqaalka meel fog gaarsiiya siina shargareeya daawada ee sadu ogtiima dawladda federaalka Soomaaliya waxay la soo baxday taatig aan caadi ahayn dawladnimadu inay kaamilantay waxaa ku garan kartaa nabadsugida Soomaaliya markii la yiraahdo hebel bay caana ku sumeeyeen hebel bay waxa weeye gabadh ka adeejiyeen hebel baa xagga aaday waxaan soo xusuustay nabadsugidii waxa weeye Mossad ee dawladda Israa'iil iyo FBI daan soo xusuustay yacni dawladnimadu inay kaamil noqoto waxaa lagu gartaa dawladda shaqaalaha u shaqeeya inay cuntaba yacni maxaa sabay dawladdii Soomaaliyeed ayaa u shaqeynaya oo yacni mushaar aan ka qaataa magac been iyo midnimada Soomaaliya ayaan xamar ku joogaa oo aan mushaar ku qaadanayaa dawladdina waan hagardaameynayaa oo waan mijaxaabinayaa isma qabato arrintaani iyo door bay ka suurowdaa waana laydinla fahmay waana laydinla fahmay wuxuu dhurwaayo inaad saamo jiido iyo inaad sanqar tirata kala daa yacni midnimada Soomaaliya xamar ku joogtaa mushaar ku qaadataa caruurtaada ku biirataa haddana maamul gooni u goosada oo dhulkii Soomaaliyeed iyo badii Soomaaliyeed Itoobiya siinaya ayaan xogta hawada Soomaaliya siinaya oo hawada Soomaaliya waxa weeye khalkhalinaya wax isqabanaya maaha dawladda federaalka marka taktikooyinka sirdoon iyo midda nabadsugid ay la soo baxday waa hore looga baahnaa waa hore ayaa looga baahnaa waayo gidi nimanka waxa weeye reer Soomaaliland ee xamar jooga gidi waxa weeye hagardaamada midnimada Soomaaliya ka shaqeeya waxaan ogeyn ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wiilka madawga badan ee la yiraahdo Saalax anu sababta madaxweyne Xasan Sheekh oo xataa shirka midowga Afrika oo Itoobiya ay garwadeen ka tahay uu ugu wakiishaan la yaabanahay waa ninkii diidanaa ee ka soo horjeeday madaxweyne Firdiye markuu Muqdisho ka soo degayay xayir maareeye iyo waxa weeye Saalax soonimanka ka soo horjeeday ma iyo Cabdi Xaash ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha yani waxa weeye rabeen ay ka hor keenaan laakiin ay ka diideen yacni qof kasta oo dawladda federaalka Soomaaliya iyo canshuurta Soomaaliya mushaar ka qaata oo waxa weeye beesha dhexe ah oo Soomaaliland ka soo jeeda hagardaamada Soomaaliya ka shaqeeya dawladda federaalka waa inay indha gaar u yeelato kuwa sirta iyo koorka hawada Soomaaliya bixinaya ee farsamo yaqaanada diyaaradaha taleefannada kula hadla waxaa ka daran Saalax wuxuu ku mashquulsan yahay Cabdi Xaashi wuxuu ku mashquulsan yahay Xayir Maaray wuxuu ku mashquulsan yahay iyo sidoo kale Mahdi Guuleed waxa uu ku mashquulsan yahay baa ka weyn dawladda federaalka marka nimanka canshuurta ummada Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya laga ururiyo ku nool il gaar ah u yeelato oo il gaar ah lagu hayo waxay ka shaqeeyaan minjaxaabinta midnimada Soomaaliya maalinkiina waxa weeye baarlamaanka iyo golaha wasiirada ay fadhiyaan habeenkiina Muuse Biixi iyo Saleeban Gaal iyo kaahin bay la hadlaan oo xogta dhan ay u sheegaan marka ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaasha ciidamada waa inay ka digtoonaadaan oo nimanka aan kulamada muhiimka ah aan loo dirin sida Saalax halka loogu diray daawada ayaa toobigu yuusan iga faafire ninka Cabdinaasir Muuse Dahabli ee maydkiisa Hargeysa laga dejiyey hadda ka hor wuxuu ka shaqeynayay laanta socdaalka maamulka SNM ku shaqeynayay isagoo shaqeysta oo wiilka waxa weeye meeshiisa jooga oo laga yaabi lahaa qadar Ilaahay waa dhacday inuu ku nabadgeli lahaa waxaa shaqada ka eriyay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa shaqadii ka eriyay kadib koonfurta Soomaaliya uu soo aaday ileen waxa weeye walaalka kaliya ee Soomaaliland uu aasan ama dhuxusha u aasan waa walaalaha Soomaaliyeed wey walaalaha Soomaaliyeed wey anagu ma danayno ma ximino lama ficiltano laakiin markuu saa u soo imaaday yarkaasi laanta socdaalka hawada Soomaaliya shaqo laga siiyay shaqo ayaa laga siiyay shaqaha laga siiyay muxuu bilaabay
هجر دامدي من نمط الصومالية يدور نمط الصومالية يسكوهين تبغى يجيك الصومالية يكوها ين حير ماري عبد حاشي أحد السياسات ده يكره ين بيصنع حاجة هودك بلاوي والله بلاوي نمط الليارة ومتعلمينه وهجيس كيمد إنه كارك الصومالية سيو habka farsamada ee diyaaradaha loo xiriir inuu baro dokumentiyo uu ku wareejiyo hargeysa ay ka degan ka dibna hawadi Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya ee sharciyan iyo legitimacy u lahayd in la qabsado ayaa dhacday oo diyaaradii waxa weeye awaamir iyo muxuu hagitaan khaldan la siiyo ayaa dhacday arinta markay dhacday ka dib aan ninka la dilay laf wuxuu yiri timir laf baa ku jirta ninka caqliga leh uu fahmi kara iskumaana mashquulinayo yaani cida cuntay أو قعدت على كوبا حي دولة فدرال كوي نور جيرا هران والودي جي مك دولة يعني نقم سجرين أي دولة هو ليهن إن أي لايان شخصيات يجا أشقى أشقى إنجرة شخصيات كاس جور مال الله ينيا أو قعدت دولة كوبا حيا مرك الأركو إن يعني وضمال ملح بناني ضوئي من نمال ولا كسو هرجيلا لكن يحط دولة يسرت دولة سينيان قف كوالا أنا في الوزارة هرها هذا أما وزير حلية حكومة ده كجرها هذا دولة ده الشرع قوية لو حوية دو شقاله هذا قف كمدة روح كمدة هدو صرت رؤوسي وضنا إسهيان إن قف كاسي لرب حوي نين كان يقول صرت دولة في الدلال كسي قال يقول يقول هذا أو بدي يبرق سومالي إتوبيا كجري أو أرامه وجود يقي أيو حكت سومالي سيري دور جربنا لودي أو وني نسي ما مساد ما سربات نين كودي كمدري dawr jeer ayaa allah u naxariisto ilaahayna qabriga uu waasixiyo jannatul firdowsana hageeyay abd nasir muuse abd alrahman dahabli dawr jeer baa loo digay oolil war ka joog war waxa weeye mushaar baad ka qaadataa meesha reerka ka bilata war dowladnimada soomaaliya ku ciyaari oo niman waxa weeye ethiopia la haysta waa oo amiil waa xogta hawada soomaaliya siin uu dhaga adeegay xogta soomaaliya uu bixiyay kadibna markii waxa weeye soomaaliya hawada lagu qabsaday isagana waxa weeye xaqi loo badnaa waa loo diray على كل حال منك عيسجا هذا كهر مصبيح يس كاهن أيها الجيسك السوري شغل عنا كل ذي كونفورت وحوي دولة فدرالك الصومالي أنا بري صومالي وين شرفتي سرجال بالعقد جاي وحمل الله صبري كوسس ديرالا وحوي دلك ديبديس دولة فدرالك وجود رتي ده قلب عسريو وفيشن وجود بيجي أو صومالي أيلا هاي وشغله كوبيلاب وحتى ودمن الدرس كسر الشيء قارقود قلب كايس نيسن qalab kiibo bilaa markii inuu corruption gareeyo ala kulli hal marka nimankii baday shaqalaanta ee hargeysa ka soo riyay ayaa maanta uu weynay beenaali waa beenaali musabbi kadib waa ilinta yahaaska ba maqash ilinta yahaas yahaasku hada iyo jir ishiisa biya ka qulqulo biyaha uu ku dhex jiray 24 saacay waxa uu wacan ma naqaane waa ilinta yahaaska musabbi xigi shaqalaanta ka dhigay ayaa waxa weeye maanta uu weynay adeer hadaad rabto waa kool kacsanaysaa hadaad dan kale leedahay maalinkaas ay shaqadiisa u dayn lahayd ala kulli hal in yaani qof kasto oo dawladda federaalka ka hor imaada talaabo laga qaadaya halkan waxaan ka bogaadinaynaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo hay'adaha amaanka inay codsigi duqi waxa weeye muuse dahablaha codsigiisa inay fuliyeen oo wiilkiisa argeysa diyaarad u saareen waan ku bogaadinaynaa waan ugu mahadnaqayna waana ugu mahadnaqayna marka tiimkii SNM waxay sheegeen inay meedka marxuumka baaritaan ay ku hayaan hadaan baaritaan ku haysaan iyo hadayda ku hayninba risaaltiga baaritaankiina mar hore aad soo hormarsan dameerawada uu warkaagu waa ka soo horreeyay yaani muusow mar hore aad adiga iyo Faisal Cali Waraabi iyo Saleeman Gaal iyo Kaayib aad sheegteen in dawladda federaalka Soomaaliya ninkaasi ay dishay oo ay ka dambayso sababta aad u sheegteen yaani aad ku ogaateen baa ah yaani inuu dawladda Soomaaliya uu khiyaamay dawladda federaalka dishay baad dhaleen natiijada aan baana baaritaankiina ka soo bixi doonta waana wax aan sii ogeyn weeye marka dawladdu inay dishay yaani waxa cadeynaya hadalkiina waayo waxaad ogtihiin xogta qaran ee uu idin siiyay idinkoo gooni u goosada in uusan ifka waxa weeye ku sii daashadaashoon doonin ayaad ogeydeen in la dilayo oo reedi waa sii ogeydeen oo ninkaasi loo dhameynayo maadaama xogtii qaranka uu bixiyey yacni kuma dhaadanayo wiilka miskiinka ah hag baa khalday qabyaalad baa qaaday maadaama nin reer Soomaaliland isaaqa uu ahaa tolkiisina waxa weeye bajaqsi lagu hayo oo Soomaaliya dhan isugu tageen oo iyaguna gooni goosad ay noqdeen tolka waxa la dhisheekh tolki kama jannatago qabyaaladda ayaa ku khasabtay koorarkii
سؤالك هودا الصومالية إنه سيو أو فشل يدولة فدرالك الصومالية خيرني معكوا خصتي تو شيخ بل تركي كما جنتهم تركي كما جنتهم ما كان قبيلة باقاضي إن ومرحوم ما أنت سيعنا وهرية إلى هودا مدافو لكن وحوي عن جماعة السكوتر تاين already باري تان كمان مك إس إن نتيجة دي سوأني نلوا داعي ساعمبونا يعني نقدنا عروة كاسي هلا يلهلو نين كاسي وحوي عانو كل إنتي أما حنون قبطي بقول إنتي أما عيد كلا دي شيء أما نويك أرجع سيد خواريت أيوك عنتو هذا كوب بحي عروة كاسي باري تان كهك صبر ما حيصير وصل بحين already وحوجين حق تؤسيي حق لسكوت دين هنا يسنا هين أو يعني لسكوت عفينا يو أيوم مسبي حوجي هاي مرك باري تان ك أي نتيجة إيشوا صار دونان أي عضاين إنسانين كاسين وقرك خيامي سرت دولة فدرال كنوسيي مامرك جوني وقصتك كل الكل حاد نقضي دعوة ضيال إنت هسه كسر جو جوينينا مقابك شعر جرايا والسلام عليكم.